haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey wasiir goodax barre wasiirka waxbarashada oo weerar afka ah ku qaaday senator cabdiraxmaan farhoon islamarkaasina dhulka la dhacay si kastaba ha ahaatee wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk soomaaliya ee hoostaga ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo reer puntland ayaa isku dhigan islamarkaasina afka kasoo wada yeeraya khayradaanta faroole oo si weyn ugu soo horjeestay shalay markii uu waxbarashada wasiirka uu yidhi reer puntland shahaado ma lahedin si kastaba ahaatee wasiirka ayaa imi ku jawaabay wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdullaahi goodax barre ayaa weerar afka ah ku qaaday senator cabdiraxmaan farool oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka horeyna madaxweynaha ugu soo noqday puntland si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa cirka isku shirirta islamarkaasina baraha bulshada ayaa aad loo hadal hayaa dagaalkani islamarkaasina awalba reer puntland ayay ahayd laakiin faroole ayaa si gooni ah u qabsaday wasiirka isagoo ka hadlaya arrimaha muranka badan dhalisay ee shahaado bixinta ardayda soomaaliyeed ee ka qalin jibisa dugsiyada sare ayuu xusay in arrintaas aanay shaqo ku lahayn dastuur laguna fasiri karin uu yidhi isagoo xusay in aysan xaq ahayn uu yidhi arday aan imtixaan gelin ee shahaado la siiyo isagoo tilmaamay in aanay jirin dastuur sharciyeynaya in maamul goboleed imtixaan laga qaado oo shahaadadii waxbarashada la siiyo iyo maamul goboleed aan imtixaan gelin oo ayaga imtixaan iska qaaday kadibna shahaado doonaya taasi macquul maahan uu yidhi waxay leedaa eex goodax barre ayaa sheegay in arrintani waxbarashada kusoo ay ku saabsan tahay shahaado loo diiday arday aan imtixaan gelin oo ay siyaasadaynayaan shaksiyaad puntland xilal kasoo qabtay gaar ahaan faroole wiilkiisii juxa iyo cali xaaji dad noocaas ah oo afduuban siyaasadda waxbarashada ayay iminka faraha la soo gareen faroole waxaa leeyahay waqtigii aad fadhiisan lahayd ayaa la gaaray fadhiiso haddaba haddii aan qodobadii ugu muhiimsana kasoo qabanno wasiir goodax barre waxa uu yidhi wasiirka waxbarashada oo u jawaabay farool ayaa yidhi faroolo waxaan ku dhahayaa ayuu yidhi meel fadhiiso cumri ayaa tahay markaan intaad madaxweynaha ahayd nafta ayaad u keentay puntland oo xitaa cabdiwelikaas wuu kaa shaqaysan waayey oo dhunta ayaad u gashay 25% deeqa waxbarashada waa in puntland markaad la siiyaa markaad leedahay oo soomaaliya oo puntland bes besmiya ayuu yidhi adeeroo meel fadhiiso beenbadnidaa aniga ka markhaati ah uu yidhi qof kaa ijaafo badan reer puntland kama soo bixin waqtigii aad madaxa degsan lahayd ayaa lagu jiraa ee waxaan ku leeyahay adeeroo meel fadhiiso si kastaba haatee jawaabtani uu soo dhiibay ninka lagu magacaabo wasiir goodax barre ayaa iminka cirka isku shirirtay islamarkaasina reer puntland ay ka hurdila yihiin gaar ahaan faroole ayuu iminka si toosa u gurbaashay islamarkaasina wasiir goodax barre ayaa arrintiisa xaqiijiyey oo sheegay in arrintani ay tahay oo keliya dowlad federaal ah soomaaliyeed ma aha shaqsi laakiinse waxaan ku leeyahay ayuu yidhi waxbarashada reer puntland waa inay imtixaan ku yimaadaan ee ummadda soomaaliyeed ama reer muqdisho ay la mid noqdaan laakiinse bursi yeeli mayno adeer faroolow adiga cidkaa ijaafo badan ma lahane meeshaad tartiib meel fadhiiso oo dadka ka nastaan ayuu yidhi khilaafkani ayaa imaanaya iyadoo arrinta waxbarashada iyo puntland ee aad u kacsantaa islamarkaasina labadan beribo xiisadeeda ee aad ahayd halkaa naga daawanaysaan waa calansida media dhinaca kale al-shabaab oo sheegata mas-uuliyadda qaraxa saakay lagu dhaawacay cabdinaasir xasan cali ee ah nin guddoomiye ku-xigeenka ah degmooyinka qaar ka mid a magaalada muqdisho waxaa saaka qarax miino lagu weeraray gaari uu la socday guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmada kaxda cabdinaasir xasan cali waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac san hore usoo sheegnaba qaraxani waxaa ku dhintay laba askari halka dhaawac kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmada kaxda cabdinaasir xasan cali waxaana dhaawaca mas-uulka la dhigay isbitaal xaaladiisa lagu tacaalayo islamarkaasina ay al-shabaab sheegeen in qaraxaasi dhaawac aad u culus u geystay warka soo baxay kahor dhow al-shabaab ayaa ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi waxa ayna al-shabaab sheegeen in qaraxaasi dhaawac culus oo kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii halka ay ku dhinteen laba ka mid ah askarta ilaalidiis ahayd islamarkaasina halkaasi ay gawaaridii ku burburiyeen qaraxa lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa ka dhacay xaafadda xoosh ee degmada dharkiinle ilaamaha ammaanka ayaana weli ka hadlin qaraxa saakay lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii degmada kaxda islamarkaasina sidaan warkeynu kusoo sheegnabo laamaha ammaanka ayaa iminka laga sugayaa wararkii ugu dambeeyey inay halkaas kasoo saaraan
dina akale maxa ka socda maxa ka jira dhusa mareeb isla markaasina la filayo bari inay nabad iyo nolol ku qabsato doorasho hadaba wararkii ugu dambeeyay ayaa halkaas ka soo baxay oo hanjabaadihii ugu dambeeyay ayaa loo soo jeedinayaa dawladda federaalka Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay doorashada madaxweynaha galmudug iyo ciidamada dawladda oo heegan la geliyay waxa barito oo xad ah lagu wadaa in magaalada dhusa mareeb ee caasimadda maamulka galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha galmudug ee garabka dawladda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa oo dib in badan loo dhigay isla markaasina khilaaf xoogan uu hareereeyay si kastaba ahaatee ahlusunna ayaa iyadana madaxweyne dooratay sidoo kale madaxweyne xafgaal kacyo ayuu asiguna isku doortay oo horeyba waxa uu yidhi laba sano ayaa iga dhiman laakiin ku-xigeenadiisa iyo baarlamaan ayuu doontay berita ayaa laga warsugayaa dhanka iyo garabka nabad iyo nolol ra-iisul wasaare khayr iyo farmaajo ayaa berita laga yaabay inay doorashadaas joojiyaan isla markaasina wax uun ay kasoo saaraan si hadhow halkaasi dadka ay ku dirqiyaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in beri dhacayso doorashada madaxweynaha galmudug waxaana doorashada isku diiwaan geliyay 9 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashada madaxweynaha galmudug ayaa si weyn loo wada sugayaa waxaana inta badan la sii og yahay shaqhsiga loo dooranayo madaxweynaha galmudug iyadoona madaxweyne ku-xigeenka aan la saadaali karin maadaama nabad iyo nolol aysan saadaalin ama aysan jeebka ku wadanin madaxweyne ku-xigeen ammaanka magaalada dhuusa mareeb ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana qeybo badan oo magaalada ka mid ah lasoo dhigay ciidamada isugu jira boolis iyo nabad sugidda oo si weyn uga amar qaatay ra-iisul wasaare xasan cali khayr isla markaasina muqdisho laga soo daabulay kuwaasi waxa xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada dhuusa mareeb si kastaba ahaatee meesha uu ka dhacayo doorashada ayaa inta badanna waxaa la geeyey ciidamada si tooska u tababaray isla markaasina koofi casta iyo qaarkood oo ktubkiga lagu soo tababaray isla markaasina muddooyinka u dambeysa lagu daabulayay magaalada dhuusa mareeb iyo ilaalada gaarka ah ra-iisul wasaare xasan cali khayr ayaa halkaasi si weyn u sugaya ammaanka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa wada olole aad u xooggan waxaana guryaha musharaxiinta lagu arkayaa xildhibaanada galmudug iyo dad kale oo dalaaliin ah isla markaasina qof waliba lacag ayuu farraqayaa si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ee ku-xigeenka halkaas ka helaa inuu dawladda federaalka soomaaliya aaminsan yahay isla markaasina uu aaminsan yahay in dawladda federaalka soomaaliya ay maamulkaasi dhaqaajin karto madaxweynihii halkaasi kasoo baxa ayaa dawladda federaalka soomaaliya qorsheynaysaa in dadamuuq ay kusoo saarto isla markaasina ay dhahdo wax kalama aqoonsanin oo kan oo keliya ayaa aqoonsannahay shacabka soomaaliyeed ayaa aad u dhursugaya doorashada madaxweynaha galmudug ee garabka nabad iyo nolol marar badan dib u dhacday ma lama oga in doorashadani beri ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilada beesha caalamka isla markaasina aad u dhaliyay maadaama ay hore u sheegeen in siyaasadda aan loo dhammayn si kastaba ahaatee xaaladda galmudug waa washwash seefta bannaanka ayay taallaa berita ayaana la filayaa inay toos u dhacdo waana soo tabin doonaa insha allah haddii arrintaasi toos u dhacdo dhinaca kale maxaa looga hadlayaa kulanka golaha aqalka sare isla markaasina kiis aad ugu dhursugaya madaxweyne farmaajo ayaa maanta looga hadlayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa in kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen xarunta magaalada muqdisho isla markaasina loogu doodayo qorsho aad u culus ajendaha kulanka aqalka sare ee maanta ayaa ah sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka isla markaasina mur weyn dhaliyay maadaama mucaaradka ay ka cabsi qabaan in halkaasi waxyaabo qalada ay ku jiraan sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa asigana doonaya in khudbo laga bedelo laakiin haddii ay aqalka sare uu ansixiyaan madaxweyne farmaajo ayaa loo gudbinayaa haddii uu ansixiyana waa uu ka baxsanayaa haddii uu ansixi waayana waxaa halkaasi loogu heshiiyey aqalka sare iyo shacabka iyo golaha shacabka in madaxweyne farmaajo daaqada laga tuuro xildhibaanada ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciga doorashooyinka oo iminka hor yaallan aqalka sare xildhibaanada aqalka sare ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka isla markaana ay soo xaadiraan oo aan looga doodayo sharciga doorashooyinka oo horyaalla isla markaasina khilaaf xoogan uu hariyey si kastaba ha ahaatee khudbadii meeshaas ku jira ayaa aad u muhiimsan isla markaasina waxa ay qorayaan haddii aan dib idii xasuusinno daawadayaal maadaama horey aan u sheegnay in xildhibaanada ay soo doortaan shacabka deegaanadu isla markaasina halkii hore ay soo dooran jireen odayaasha ayaa iminka xildhibaan kasta oo tuulo kasoo jeeda ama degmo kasoo jeeda waxaa dooranaya shacabka halkaasi ku nool isla markaasina si wanaagsan loo qaban doono doorashada markii lasoo wada xaadiro lasoo doorto baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa madaxweynaha aad ugu adag tahay maadaama awal hore ay ahaan jirtay xildhibaanada golaha shacabka laakiin hadda waxaan dooranayo xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare waa golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha dooranayo taasi oo meesha ka saarayso qarashkii oo bixin jiray madaxweynaha usoo tartamaya keliya inuu bixin jiray golaha shacabka ayaa hadda odayaashii lagu daray in ayagana qof kasta uu soo xaadirayo madaxweyne isku sharaxayo inuu halkaasi qanciyo si kastaba ha ahaatee hubaal lacagii hore loo bixin jiray mid ka qarash badan ayuu adeegsanayaa musharax kasta
ما دام هالك إمنك أو رجينا يو ما ده حوينا فرماجو إنه هالك هسي مركل إسكوسو شرحه لكن خذ بدي أقدم بي ورك أقدم بي عصو شيء يعني أو أها إن ما ده حوينا فرماجو قرشينا يو لفتيسا نيمبا صبور أجنبي وتا أو سنمر نبك خير جل دونين إن دور شلا صوص عطس لما كاسين التاس هذه أسرة جشة وحدا خذ كبحيو مشرحين أدعوا العروس أو معارضة حتى الرئيس الوزارة خير أيا قد كبحيو إنه صوص شرحه وركين حجاج يقف فاهد دون هذا وده نلجوا على سيد السبسكرايب صار جنب الفرق هذا دي دورتان هذا المجال اللي نبتكيني وايو بابور تواويني يتنقل لك قليل جد الحراء مجرائي والله ثم والله والله ثم والله